maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya waxa ay dib u dhigtay go'aanka qaadashada soo celinta xubnihii ay soo celiyeen guddida farsamada ah ee soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya yeelanayo. Warbixintan waxaa noo soo diray wariye Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto. iyadoo muran xoogan uu ka taagnaa xubnihii ay guddiga farsamada dib u soo celiyeen oo ay qaar ka mid ah saxiixayaasha u xilsaareen inay go'aan ka gaarto maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa gudaha maxkamadda soo xaadiray xubnihii ay guddiga farsamada dib u soo celiyeen iyo dhegaystayaal dhowr ah oo goobjoog ka ah halkaasi. Guddoomiyaha maxkamadda sare Abuukaati Ciidiid Ilkaxanaf ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey aragtida maxkamadda sare ee ku aadan inay go'aan ka gaarto xubnihii ay dib u soo celiyeen guddiga farsamada oo iyagu dhammaantood goobjoog ka ahaa maxkamadda. laygu yeedhay Biila Soomaali waxa fadhiyay meesha madaxweyne ra-iisul wasaare guddoomiyihii hore ee muxuu ahaa baarlamaanka iyo nin Cabdiqaadir Shacaali oo ka tirsan Ahlusunna Waljamaca. saxiixayaasha afartaas waa afar saxiixayaashii ka socday saxiixayaashuna waa lix. kasoo markaad saxiixayaashii eegto saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood baa fadhiyey. waxaa go'aan lagu gaaray waa afartood halkaa isu raacay in dacwada lagu wareejiyo maxkamadda sare. haddii si kale loo diido saxiixayaasha aleh awoodda saxiixayaashii ayaa go'aan ku gaaray in dacwada la geeyo maxkamadda sare. marka hadday sharciga dalkeenna inoo yaalo iyo hadday saxiixayaasha tahay labadaba mandate ayay ka haysataa maxkamaddu taa hortaa la ogaaday yaashiga ku jiri si wanaagsan taama loo sameeyo marka wada. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxa uu sheegay inay socdaan wadahadallo isla markaana ay maxkamadda go'aan ay ka qaadan doonto haddii xal laga gaari waayo arrinta xubnaha laga reebay baarlamaanka cusub ee dalka. waxa weeyaan wadahadal baa socda heshiisiin dabadu heshiisiin baa socota maxkamadda dabadeeda lagu dhamayaa mudana way socota. baarlamaanka fadhigiisina waa ugu muhiimsanaada ee guddoomiyaha lagu goosayna waa waxaan dacwada dawo dhigay ilaa beri sideed ilaa beri sideeda saama sidaaaaa labada saaca ayaan dib u dhigay labada saaca ma xukun baa dhicin oo waxay dadkani ka qayb geli doonaan baarlamaanka ama heshiis ilaa caawa ayay maqli oo maxkamadda looma baahan doona dabada lagu heshiin doona arrinta lagu dhamayn doona labadaa mid ama berito sideeda saac ayay heli xukun ama ilaa caawa ilaa berito ayaa heshiisiin dabada wax lagu dhameeyo oo heshiis oo sulux ayaa la heli doona. xubnahani muranka xoogan uu ka dhashay ee uu guddiga farsamada dib u soo celiyey ayaana la ogeyn inay maxkamadda go'aamin doonto inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub iyo in kale. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.